yobi sama hakama do hare karan kadis maye harka kada kadiga ye harka sama istir maye harka wana kada shai harka imriya darak bay harka karan kadis maye harka kada kadiga ye harka sama istir maye harka wana kada shai harka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo markay soo gaareen magaalada Xeebada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa si diirran ugu soo dhaweeyay shacabiga ku dhaqan magaalada Berbera iyagoo ku dhawaaqay erey ay ku cabirayaan soo dhaweynta madaxweynahoodii oo socdaal shaqo ugu yimi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jiray jidad casri ah iyo istaanka basaska Berbera oo ay hirgelisay dawladda hoose ee magaalada Berbera taasoo wax weyn ka taraysa nolosha dadka ku dhaqan magaaladan intaa kadib madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayo xarig ka jarista mashruucyada horumarineed ee laga hirgeliyay magaalada Berbera kuwaasoo isugu jiray jidad iyo istaanka basaska oo dhameystiran madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golihiisa wasiirada waftiga ka mid ah oo aan guud ahaan u salaamayo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maareeyaha dekedaha Soomaaliland bara saabka gobolka maayarka degmada xogayaha fulinta iyo bara saab xigeenka mas'uuliyiinta fara badan leh ee ka soo qayb gashay xafladan aynu xadhigga kaga jarayno mashaariicda afarta aad iyo aad baan mar labaad u soo dhaweynaynaa una salaamaynaa sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan mashaariicdan ay degmadu fulisay sidaa daraaddeed xafladdii toos baan u gudagelayaa waxaan u yeedhayaa xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga heer qaran ee uu hoggaaminayo ay ugu horreeyeen wasiiradu ay madaxda gobolka iyo degmada madaxda hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil odayaasha iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigga jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mid ah qorshihii 2022-ka ee dawladda hoose ee marka laga yimaado mashruucan imikaynu joogno bus terminalka oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aad u ballaarnayd afarta mashruuc mashruucii ugu horreeyay
waxa weeye wadadii 3 kilometer iyo 3 boqol meter ahayd oo xariga ka soo jarnay ee wadada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyadoo 2 kilometer iyo bar oo asfal ah wadadii imikan xariga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilometer ah oo waxay tahay terminalka soo galeysa iyo bus terminalka oo imikan inuu joogno 4 mashruuc weeye ee mashruucdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera waxay ku saleysan yihiin maxay tahay baahida dadka waxa kala mid ah madaxweyne barbar socda mashruucdi kale ee waxa weeyaan balaarna ee Berbera urban development program ka aha ee EU ila siisay oo waxay tahay qaybtii ugu horeysay Brito waxay tahay birkii ugu horeeyay la eegi doono oo ugu horeeya mashruuc yaraha ee Berbera beach development oo 7 kilometer oo 1 kilometer balac badda ah iyo 6 kilometer laga shaqeyn doono oo lagu horumarin doono beach keenna waxa ku xiga mashruuc ee godka weyn ee qashka magaalada Berbera laga raadi doono meel 7 kilometer u jirta iyo wada raaci doonta oo 7 kilometer oo 6 kilometer mashruuc bixin iyo 1 kilometer dawladda hoose ee mashruuca saddexaad ee ku jira mashruucyada mashruuca weynna waxa weeyaan maadaama aynu u yagleelay gaadiidkii transportka ee dadka qaadi jiray rug ay isugu yimaadaan waxa ay noo qorsheysan sanadkan 2020 inaanu gaadiidka waaweyn ee magaalada ka saarno waxaanu diyaarinay oo dawladda hoose diyaarisay dhul 400 meter isku weera oo isagana sidoo kale loogu diyaarin doono gaadiidka waaweyn maadaama ay saxmad noqotay magaaladii mashruuca ugu dambeeya waxa weeyaan mashruuca dalxiiska oo 2 kilometer isku weera oo wadada airport-ka Berbera looga laxdo kasoo horjeedkeeda ah oo isaguna mashruuca weyn ee Berbera urban development-ka ah dhammaan mashruucyada ismiidna madaxweyne waxa ka yimaadaan baahida dadweynaha waxa farxad noo ah in kuwaad soo socdaan inaad noo baarigto kuwana noo furtiin inaad ugu duceyso aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala mudana madaxweyne sidaan u soo koobnay xafladan ama aan u soo ururinay waxaan jecel nahay nucdiisa inaad waqti nagu siiso chance yar muddo 8 sanadood golaha deegaanka ee degmada Berbera way soo shaqeynayeen haatanna isbeddel baa soo jeeda golaha hore waxaan ka midka ahay aan hogaaminayay 3 baan kaga sharaxanay intii kalena waxaan jecelahay inaan bulshadana la wadaago aadna kula wadaago 8 sanadood waxay bulshada u soo qabteen oo ah aanay la wadaagin waxqabadyada caadiga ahee wax kastaaba ay yihiin wax bulshadan mas-uulka nahayn ku cusub ugu horeyn waxaan doonayaa halkan aan taaganahay inaan sharaxo halkan mudan madaxweyne hindisihiisu wuxuuna galay 2015 miisaaniyaddeeda qaybta GBLT-ga waxaanu ku darsanay miisaaniyadda 16-kii ilaa 16-kii ilaa maanta sanad bayn in baan wadnay GBLT-ga 2 sanadood waa la waayay miisaaniyadda isagu jira waxba ayna soo gali waayeen ka degmadu maan kaga dareynay haddana waxaan ogeyn inuu lacagtiisu mashaariicaha qaarna sanadka lagu sarjaraa oo waxaa la yidhaahdaa sanadka ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa waxa mashruuca ballaaran ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo soo socdo marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey namay bajinin lacagtu waxaan u qaybsanay inaan sanado badan wadi karno anagu inaan yagleelno ilaahay baa nagu sameeyey inaanu khatirno marka madaxweyne ugu horeyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera shacabiga reer Berbera inaan u mahadnaqo dhammaantood sababtoo ah waxa laalay waxa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacabiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn sidaa awgeed buqcaddan aan joogno dhararkeedu waxa weeyaan waa 200 meter oo dharara iyo 100 ballaara waxaa kaloo ku xiga garoonkii caruurtu ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 waa dhinacna 80 waa halkan waxaa ka dhisan saldhig yar oon ka dhisnay oo isaguna ruga intaasoo dhula intaba dad baa lahaa shacaba lahaa markaan danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda
waxay ku aqbaleen inaanu halkan karar loo dhigadanaan siino aad baan ugu mahadcelinay aadan ma ilaawi karo haddii aan tusaale ku siiyo markaynu lacag ahaan u rogno maanta dhulkaasi markaan lacag ahaan u rogno waa 800,000 buu noqonayaa qiimaha maanta haddaanu shalay qiimo lahayn maanta berber qiime leedahay agtooda waxa la kala siistaa $100,000 ayaa la kala siistaa dhulkan u dhow marka waan u mahadnaqayaa dadka muwaadiniinta ahaa ee maamulkoodii u hoggaansamay ee hantida maanta hanti qaran ay tahay oo waxaan wada leenahay ummaddu jiilka jiil leentay faacsan doona ay tahay mashruucan markii aanu qaadanay mashaariicda TBLT-ga oo lacagta ugu badan baanu ku salaynay markaas sanadkii waxaanu ka helnaa $166,000 oo dollar baanu ka helnaa qaybta horumarinta $166,000 baan ku salaynay kii dambena waan ku salaynay marka qiimaha maanta uu intani ku taagan tahay qaranka ku joogtaa waa $700,000 oo dollar percentage-ka mashruuca TBLT-ga ee maamul daadejintu wuxuu ka yeelanayaa 46% halka dowladda hooseynta kale ay leedahay marka waa waxaanu maamulnay waanu si wanaagsan u maamulnay hantidii aan ummadda u haynay eena lagu aaminay dhilac doontaha naga soo gasho annagu ma samayno ficil ka baxsan miisaaniyadeeda sanadka oo dhan ka soconaya waxaan sii tuujinaa sanadka soo socda ayaanu sii tuujinaa maskaxdeeda iyo dhaqaaluhu meeshu ka imanayo sidaasaan dabadeedna aanu sanadka dambe anagu garanayno waxaanu ka shaqaynayno aanu ku hawlgalnaa haddii qof muxsini $10,000 siinayo miisaaniyadeedu uu ku xusayo waa ka mid weyn mee kale keenwa haddii kale haraam bay noqonaysaa inaanu lacagan miisaaniyadeeda ku jiraan maamulno marka mudane madaxweyne waxaan doonayaa maanta waxaa sharaf noo ah inaad nala joogto iyadoo sanad gabagabadii golaha iyagii gabagabay yahay waxaan jecelahay inaad waxqabadkoodii ay ku suntanaayeen ee intaasoo sanadood igu soo adeecayeen inaad ila sagootido oo aan kuu tilmaamo bartay ka bilaabeen anigoo soo koobkoobaya adeegyada asaasiga ee aan mas-uulka ka nahay ayaanu shaqada ka bilownay waxaanu baahidii ugu horreysay aanu aragnay waxay ahayd inaanay magaalada berbereyntaan la-eg aanay xarun dabdamis lahayn xaruntii dabdamis ee ugu horreysay somalilan laga sameeyo annagaa berbere ka sameynay dhulkoo bannaan baanu dhagax dhignay waanu dhisnay gaadiidkii qalabkii baan u dirnay shaqaalihii baan u qornay tababaraan u samaynay dhaqaalo fara badan baa ku baxay waanu ku raynay magaaladu way ku raysay dabdamiska iminka iyo haatan xarunta dabdamisku mar labaad baanu qaramaynay haddana oo waxaanu gacanta ka gelinay annagoon ka harin oo sidii u hayna dhaqaalahoodii ayaanu ku wareejinay haddana dabdamiska qaranka waa ciidan qaran weeyaan maaha dowlad hoose annagaa u tagnay weliba u cududaatay dhowr jeer wuxuu yidhi haygu soo daynin waxaan ku dhanaan kuu haynaynaa ilaa iyo inta dabdamisku isku filaanayo miisaaniyadda degmada waxay ku leeyihiin barjad wax kastaba baahdaanna waxaa laga siiyay miisaaniyadda degmada waxaa kaloo ku xogsiinay xarunta dowladda hoose gaadiidku meel gaara uu leeyahay may jiri jirin waxaanu sameynay xarun gaadiid oo lagu maamulo oo dhismayaal qurux badan leh oo qalabaysan oo wixii gaadiidku u baahnaa iyo shaqaalo tiyadu sarreyso waanu naqaanaa gaadiidka dowladda inta badan waxaa ka daryeel badan kuwa shacabka marka shaqaalo fiican oo dhaqaalo fiican qaata oo daryeela gaadiidka waanu sameynay xarun baanu sameynay oan jiri jirin waxaa kale oo golahan lagu majeeranaya weligeed la ilaawi karin waxay dib u dhis mas-uuliyaddu ma aha inaad adigu wax qabatay mas-uuliyaddu waxa weeyaan wixii laguu dhiibeynay inaanay dayacnin wixii aad kordhinaysan inaad kordhiso waa istaraatiijiyadda golaha deegaankan ku qaadano ku shaqeyno dhammaan wadooyinkii magaaladu ay lahaan jirtay ee naga horreeyey waxaanu saarnay asfal banaan baanu saarnay gebigoodaba dhammaantood waxaanu saarnay asfal banaan baanu saarnay qiimahooduna aad u qaali yahay sanad bay maan ku daraynay 6 kilomitr baan ka bilownay ilaa 10 kilomitr sanad walba 10 kilomitr oo asfal banaana baan magaalada ku dhisnaa waa golahana iskale ugamay horreynin
تاريخ ذا وحص في البلان مجالنا دكان ماشي نقول هذا دكان كا الإسلام كله سوق هيو والدوين كمان في مجاله أسفل كسارية وتدبيس تيتم كيلومتر ويان إن وحنورها مركان ميربا حمان كسو قاعد وانا نبت قليلا عيد كستقوم مسؤول وكسو شقيني نبت قليلا لكن مركان نو سوء اقنو حسين اكوي ورنو ناباتي وحنو لسان سدقية عصب وحنو يبين قاديد فربادن اول باكو اتكيسي قوله او نبت قليلا كو حسامين حريع ايضا و ان كم عمولي لقالها دقمنا ان كم عمولي ان ميدع يترين ان شنقها لو قبالة إن نقول إيش بوليسك أما حرق إذا لا رسو أما صلي على يقلي على صلي على عند سنت صالحان أنا واحد ما ملا مجال ذن واحد ما مشاب بقول كي بس ديتهم قبلك ما حبر بروم حق عايش كني وعقبت كيو بقول كي بس ديتهم إلا لا سعيلة بولحار مانديرا يوم لا صدع أو أنت ما نجح قلنا أنا كنا لقى صوت دورتا إذا لقى صوت دورتي أي أنا كنا يصير دورتي مركا الشعب ييجا وانوتهنا جيت جيت بعمر نفر يصنع باهي هودا نوغانا واحد دون يو مركو باهي هالشغل باهي مرة ماته مدي الله باهي نوغا كمان سنة كسبوا الشهر إن لما تقولي هذا مركان إنت هكذا بحه مركانوا يماتوا حاجة ما ملوناك دولة دوسيت كمان بربرا واحد ويني صدق بقول يشان يلي حدا قفوا شغالا سيدي السنة كبعدي وحما أنت كشقيا كوني يلا وبقول يدوري سقاش ما كشقيا معنيه الواحد نقول إسا معنيه الواحد نقول إسا إن كون قف سيدي عشان شقابو كهلا مذا مذا حنا نقول شقيا وحنا شقالها كشقيا بقول كي بس سيدي تنيشن وارد ليارو بقول كي بس سيدي تنيشن وارد ليارو هبلاه نمبا راشي هذا حبله وقال لك مستيدة أفرت من دوبر كوكيه شغالة دوه دهوسي مشاهر كي قاتان وحان كسر لهنه إنه كسر ريان تتقاني كهوسي وحا كسر ريسا ليبي ولو قرى كسر ريسا ولي بدأ قيبها سراكيش وما كسر ريان وحي قاتان جنه رضو العقفي عن وكوه هادو بحيان عروتي يدا يريتي نجي تهريبي وحي وطرطماني دوه دهوسي شغل كهلان waxaan doonayaa inaan hal qodob kula wadaago tusaale ahaan qabyaaladu waa wax loo fahmay nigaa jira qabyaalada sidaan ugu guuleysanay baan doonayaa madaxweynaha kula wadaago waxa joogay dad waaweyn oo masuuliyiina 14 agaasimay lahayd sharagu 6 agaasimo dhigaya 6 agaasimo ku soo celiyay qof aan dambi gelin shaqada kamaana neeriyay waxaan u horeeyskeylo ma jirin xafiiska shaqaaluhu oo xafiis shaqeeya ma ahayn xafiis shaqaalaan yagleelay qofkii waan diiwaan gelinay waxaan ku leeyahay maanta ku bilaabantay shaqadu qofkan waan inaan waliba la soo xukumeen markuu sharciga jabiyo daaqadan ka saarnay waan yiraahnaa anagu nidaamka u marayna sharciga u yaala waxaan ku guuleysanay marka waxa ku imanaya seen maqaan marka qof erido agaasimada dareysa ama agaasimada xidba dareysa ama dad sarkaal ba dareysa ama shaqaalaha hoosaad ba dareysa tolay reer hebelo ba ku imanaya oo guclaynaya ninkii qurahay meesha laga joogay tolay wallahi ma aan aqbaleen kaasood ku celisimay ka aqbali maayo qabyaalada san jabiye baan ku sheegaya madaxweynaha waxaan ku jabiye waxaan ku dhahdaa war ninkan waa dambiile waxaan u sameeyay waxaan u xumeeyay qaranka ma afaco degmada ma afaco reerkana ma afaco waa kaliya cune war qof mutacallina oo nin baa ka hadlaysa ma ka sidii shaqeynaya labay keena graduate oo aqoonyahana oo jaamacad ka soo baxay oo weeraan degree sita marka ayna ka yar ama ayna ta yar marka reerkii way isdilayaa markiiba anigu laba ogolayay mid baa ka hadlaysan bay anigu saddex baa ogolayay iyaga go'da iska saaray saddex meel ku soo shiyaan saddexun bay keenay saddex meel shaqada gelinaa sidaa ugeed in ma hala keenay yara mutacallinka ah maanta uma baahna inuu dhaqaale urursado kaliya wuxuu baahan yahay inuu noloshiisa dhiso mustaqbal ifayna yeesho taargeed iyo meel uu socon karto waxay gaareen inay ka dalacaan way haaduhu nagala baxaan way wasiirada qaar ka mid yihiin oo ay duuga u kala hulaaleen oo dhalinyaradu soo wada imageysta ay noqotay meel la maro marin la maro oo laga gudbay tahay dowladda hoose hadii aan iyana soo koobo qaybta maamulnaaga waxyaalaha fursada siinay
يعني قول عندي أنا قاعد كورس يعني شرين صالحان سنة كانوا كورة أفر بقول يلبي أفرتهم دل يرابا متشانس إنه وحبر شهر كام عدده أفر بقول يلبي أفرتهم عدده مر كانوا قاعدني إن ده كريب البراء دل يرده ده أقونته ده هالصيصو وأنا لا تتم كرينا كارجيس حك صابرتي أما ما كبر عك صابرتي أما ك محاكوا هذا نيروبي صابرتي كينيا أما يوغاندا كصاب حيمر كانوا قاعدني أيام كام عدده هديري قلني البابذن هو ينفرن وان ما هندق أنا كام عدو هذان النار أتخسنا وان النار رفادين وان النار قرانين بيلبين ويشان لبده بلا مرمانسينا صدق لبده ويشان مرمانسيا دو دو سرعته اللي ما وايد وان النار برتين وان كان قاعدين أرضي ذا كاف لحدي وحي جارس أستير بقول أو أرضي أستير داس نظور أي جارس صدق كام عدو إدل كبير لا مدن مدح وينه قلها هندقان كا وحن علوا داقين أو تاريخها iskii da Soomaaliland ee Soomaalida waxa la hadabaan la wadaagin waa golaha yagleelay goob anagu ku shaqeynay siyaasada wasaaradda caafimaadka iyo nidaamka maamulka dadajinta ayaan hormuud u noqonay waxay maanta dawladda hoose degmada Barbare maamusha 18 xarun caafimaad oo gobolka ku yaala gobolka oo dhan ku yaala oo shan MCH yihiin oo ayadu ay dhulka bixisay oo ay dhistay oo ay qalabaysay oo shaqaalihii keentay oo shaqaalaha waxa saaradaas oo xulaysa laakiin waxa la caatay bixisay dawladda hoose ilaa dawada sida hay'adu free u bixiyaan ay degmada dawladda hoose free ugu bixisaa waxaan kaga maaranay hay'adii maraytay inay maadaan naga xoraadin dad arri jiray MCH culinaga yaala ma jiro MCH soo qalabaysay ambalaasiye leeyahay gawaadhi noohayna bay leeyeen oo shaqeeya daafaha gobolka oo dhan bay ku yaalaan daafaha gobolka oo dhan ilaa iyo raaribul ilaa iyo maxaan ku raadaa dirin mara oo go'do weynagteeda ilaa iyo maxaan ku raadaa ee dabarqas oo waxaan ku raadaa meesha lagu raado ee u dhow bulhar waxa yaru jirta 18 ka xarumood waxaan doonayna karankan inuu guuleysto oo dhaqaalaha iyo cashuurta dadkan ay bixiyaan inaynu ku guuleysanay noqono dad sustainable noqono cid walba ka maarana oo hay'adii baan taa doonayna soo galaan waxaan ku dhaanaa anaga ku filan gobolada kale geey gobolada kale ee anaga intan haysanayna si aan inoo burburin qofka shaqaalaha ee muwaadinka ah ee $500 qaata ama $400 qaata kuniyad san waxay oranayaan markaba kun bay ugu darayaan muddo laba sano ay wadayaan dadna way kaaga baxayaan qofki markuu kun iyo $500 qaato dihadu ma hayn kareysi ma joogi karay magaasaasan ugu diinaanana hore uga soco anaga aan ugu daahayna marka golahaygan deegaanka ee noormuudka ka ahay iyagu ay aamineen iyagu ay hoggaanka ay dhibteen waxa lagu xasuusanayaa oo taariikhda cid ugu horta waa dawladda hoose maaha wasaaradda caafimaadka maaha maaha wasaaradda maaliyadda maaha waxa weyn waa dawladda hoose oo degmo ayaa 18 xarun caafimaad oo hooyada iyo dhalaanka noogu dhashaan sanad walba intaas ku dhashay reportkooda gaarban kula wadaagi doonaa wasaaraduna way ka warhaysaa xataa waxaan u diyaar garownay hay'aduhu si tibraayn ay dhacday oo kale halkan HB baan la joogtaa HB gaar baan ka haynaa markii gaab gashay gaabka naga buuxinaa isla sanadkan imkaan ku jirno waxa ay gashay waxa tii waxa sii deenay shaqaaleynta aan leeg lacagti baan ogaanay saddexda bilood waxa ay noqonaysaa $8,000 dawladda hoose la wareegtay iska daa inay ka baxday waa soo kordhisayba muddadina waa sii dheeranaysa waa sii haynaysa markasta inuu ka adkaano shaqooyinkeena cidda waxa ina taraysa wax ka badan bay na tari doontaa laakiin markaasan hoos naalo waxba na tari maayo inuu nagu sajeysi doonaa waxaan doonayaa horaga socdo golaha deegaanka waxyaalaha lagu xusan doono haddaan tago dhalinyarada ciyaaraha tago magaalada waxaan jirtay laba garoon maanta waxay leedahay saddex garoon oo kale oo golaha deegaanka uu soo kordhiyeen oo mid kale teena ah uu yahay laba kale xaafadaha ay ku yaalaan kuwaas waxay noqonayaan carruurtu waxay ku ciyaaraan seas ama jago qof leeyahay dabeedna uu dhistaa laakiin tan maanta weli yar cidisi mayso sidaas u ahaanaya jiilba jiilbu ka dambeynaya saasay garoomada hadhowta kuwa casriya laga dhisi doonaa mudan madaxweyne waxyaalaha golaha deegaanka lagu xasuusto inaan cid uga horeynin ceelasha biyaha marka magaalada ka baxno laba ceel baa dibadda ka qodnaan jiray 18 ceel biyood oo riiga ay dawladda hoose degmada Barbare iyadu waay ama cidaha ka soo barido anaga siyaasadda iyadu waxa weeye waa inaan cid soo barinaa meel kasta waxaan soo barinaa anaga aalada anagana la siiyey 18 ceel biyood oo ay weliba dawladda hoose gacanta ku hayso oo ay maamusho oo ay shaqaalaha
وأشمانك يدريال كيسبا هدو حتى دينا بدو قبطو الميلية تانا قابدنا وقينا سديدة طبقة سيلا بالحار إلا يرهار بلنتك الحيسا إلا قلوكر إلا يحوالة مالود انتا سيدك الحيسا كتش أيكو يألا وواح قولها نولي قلوا واحد سنان دونو أي سكل ليهيم وحنو حاصل دونو سمينا إنا ندد كييري تيل قصوص عدا مستقبلك أنو هرمودو نقولي أركان dad keen wasku daydan xumaanta dad u aratana xumaanta iyo faanka daba gala wanaagaha u aratana wanaagu bay u araban bal waxaan doonaynaa marka anagu score halkaan u geeynay inaanay ka soo ciirin inaanay mar qor hoos uga soo noqonin ee sara uga socoto waayo waxba u dhiibaysa waxa aad u dhiibtay qofkaasi ma xamilaysan maanta haday hore xamil jirtay degmada barbari ah hore xamil jirtay maanta ma xamilayso xagga waxbarashada hadaan u barido waxaan gacanta ku haynaa laba boqol iyo saddex iyo sagaashan macalin ayaanu anagu siinaa incentive gunno siinaa anagu marka intii ka odhan ka adkaanay wasaaradda waxbarashada waanu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada waqtigii samsam cabdi aadan ay joogtay oo wasiirkii fahmay culayskan iska rog haddii laga caawinayo dowlad hoose waxaan kari karaso xataa xashiishka lagama qaadi jirin caruurta waad ogeeday waalidiinta wax laga qaadi jiray lacag lagama qaado waa lacag balaan weeye dowlad hoose way xaadhaan way nadiifisaa way masaxdaa leerku waa bilaash wad ogtahay biyuhu waa ku jiraan dhareynta waa ku jirtaa macalimiinta iyo wax allaaliyo xarankoos ku shaqeeya iskuulahaas oo dhan maamulka degmada ayaa bixiya golahaasana lagu xasuun doonaa saasuu sii ahaan doonaa sanad walbana waxaan kordhinaa iskuullo hor leh oo cusub mudane madaxweyne waxaa golahaygan lagu xasuusan doonaa waan weligood la ilaawi doonin waxay sameeyen magaalada afar xaafadood bay ahayd waxay ka dhigeen xaafad shanaad ayay soo kordhiyeen xaafadaha shanaad waxaa lagu xulay markeedii hore waxaan caawimo waxaan ogaaday hargeysayn laga dejiyo dadka qaxuntiga ayuuna saar maxaan ku lahaa ay siiso guryo yaryar iyo waxaa dabeedna hay-adda yunaabiteed baan galagalaystay waxaan ogaaday inagaa jaansiga banaayo waxaan ka helay boqol shan iyo siddeetan guri boqol iyo shan iyo siddeetankaa guri waxaan ku salaynay xafiisyada dowladda oo xafiiskii dowladda oo dhan reer iyo qoys ka soo dareeraya iyo riyo iyo arhikaa ka soo dareeraya xafiisyadii dowladda oo dhan baan ku nadiifinay gobolka oo kale haddaan xasuusto afar iyo toban qoys baan gobolka ka rarnay afar iyo toban qoys oo riyahoodii dameerahoodii arigoodu xafiiska gobolka dhex taagan yihiin la fadhiya aan laga saar karin xaafaddaas way barakowday xaafad labaad baan kadaba sameynay waxaan soo helay haddana khadar oo kale saddex boqol oo guri baan soo helay saddexa boqol oo guri qaabkan u bixinay uu ka duwanaa hoolkan oo kale aan isugu keenay afartii xaafadood ee hore u jira shantii xaafadood ayaa magaalada ayaan barsentee isugu qeybanay si u kale dad badan yihiin xaafad walba maanu ka keenay lix boqol oo qof aanu keenay saddex boqol waanu qeybinaynaa lixdii boqol oo qofoos bikhtiyaansiiba halkaa u dhignay waxaanu ku nidhi saddex boqol lahaabaa ku yaalla saddex boqol lamayaa ku yaalla gacantuu gelinayaa hadduu haa la soo baxana waa alxamdulilah hadduu may la soo baxana cidna ma canaanto taasi waxayna tusaysaa inaanay maamulka dowladda hoose aanay mar raba hoos u eegin ama aanay gaar wax u daneynin waxay bulshada u maamulayaan aanay hoos u eegin aanay shaqo ku lahayn ayay caddaynaysaa xaafadda maanta waan jeclaan lahaa inaad haddii waqtigu ku saamaxo soo marto maanta way dagaamoobeen dadkaa qorshahaan u dejinaynaa ma aha kii daamad rabati ahaa ma aha kan meeshaa geenay kii dhibanayay ma aha waa kii shaqaysanayay ee karadu dhibtay wuu shaqaysanayaa wuu xoogsanaya caruurtiisu korinayaa caruurta mafiiguu kaga bixiya mise karuu kaga bixiya kaasaan xulanay anagu aan meesha geenay kiibaa dadaalay oo dhirtii ku beertay oo gurigiisii kordhistay oo maqsino kale ku darsaday oo hadduu doonantu dumedisaan kale u sameeyey inay mulkiyad baan gacanta ka saarnay xaafad cusub weeyaan xaafadda finland baa laadaan gaar ahaan xaafadda magaalo cad golahanaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne waxay nasiib u heleen xaafaddaas waxay nasiib u heshay inaanay xaafadihii qadiimka ahaa aanay helin adeegyada helaa waxaa ku taala xanaanada ugu weyn magaalada waxaa ku yaalla iskuulkii marka hore saddex kalaas baan ka bilownay imigana sideed buu marayaa dugsi hoosu ahaa hoose dhexaanu ka dhignay waxaa ku yaalla garoonkii caruurtu ku ciyaaraysay waxaa ku yaalla leexadii caruurtu isku raxaysay waxaanu geenay leedhkii waxaanu geenay biyihii waxaanu geenay saldhiggii nabadgelyadii baanu geenay waxaanu geenay masaajidkii waxaanu geenay center ay xaafaddu iska leedahay oo u gaara oo laga maamulo xaafadda oo dadku baahiyahooda usoo gudbistaan wax allaaliya wixii adeegyada asaasiga saribad baa ka dhimana saribaddana qorshaha sanadkan ay ku jirtaa mudane madaxweyne waxaan ka baqayaa in waqtigu nagu dheeraado in badan haddaan maanta u dhan akhriyo
ولها دجان كده مذا بربرا وحنا وحنا صندونا وحنا عيد الله وذاكن وحي هرمودون لغدين إن إنفسترس كأي مدن آمنان يسودوا ويان ويجوا يسحرن هذان الدجاج فدتك المعمول كأنا يسحرن وأنا رهالك هنقولن وما يسوتك عشان ما تلين آمنه ونبوق الحين ونقيلن هاي بلاي كلام شيء الحين يدوس كتير الحين كعسي ما أنت وحكر السنة جلاد ورشدو وحكر السنة هدلوا وين هل هدل بين الحين شنو وده كان منصور ما أنت نويران شن هدلوا كله أولاد جيا ومنصور بهذا تيلنا هي أيام جلاد حكر السنة سيد بربنا بيجوا كله سلطان أو كله حان كل هذا برواق أو كله دمل أو كله هدلوا ده وين ما أنت روسه وين أولا وده ده صبور لما ده العرض شلوه اللي تيجي لمنصور ما أنت مجالد وسكوت برد عصنت هاي وحندوني إنه مدن مدح وين مكه بكرة لما أنا أدقي ده أساسي يا يقابلت السياسة ده لبده بقى وإنه بتقولي ده جوهر سو مسؤولي ده ده أنت هاس أدن وحكوا معن قلها يجا مسوي كوي بكرة ما ندوني نقصي ترح تقو وحندوني يا مدن مدح وين أنا أتفهمتو ده كاس قلها دكان كي إنا هاي مواطنين دبا أو دنين يدد كود. هدين ماير هو خلده لبدي بلوبة كالفرد مالنا. دا قرون كديبو بارو سار داري ما قدا هو يرو. ويدي كلا هوان هاي السنة دول با سيد لو طلع كلا لبدي بلوبة مر كل كلو فرسين شري دي ندي بسوي دين شري. هدي وح أبارة دعيا أبارو نجوم شران مساني ده إذا ملك نجوم شران وين ديبو فرسنا. وأنا أنا هيد كنوع عيال نوع عام سنة ده على جبهة دلو بس هاد درمها جودة هلو بدلو هنوسه بدشو تبينا هو نخص علينا لا مركا وحنلاقي هاي إلهي سبحانه وتعالى هبركيو قلاهي وندعو عينيا تذكر الشعب يونا حدوني وجادان بين آدم قدرين وليه وأنا لدليل يا وأنا لعاية يا وأنا لحفر يا لكن مسؤولية لنا هنا كوي لحظة إنه ندخل غادنه إنه نسكت جسنا حفر كودا وحكي استوي هذا een waxa ku soo gabagabeenaya gudoomiye gobolka soo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo sida wasiirada golaha wasiirada talayaasha ciidamada saraakiisha kale iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh dhammaantii waxaan idin ayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh madaxweyne ugu horeyn ku soo dhaweynaya gobolka uu leeyahay si weyn oo farxad leh oo qeybale uu weeyba ku leeyahay soo dhaw madana madaxweyne markii hore Ilaahay baa mahadnaq waxaan kaaga mahadcelinayaa iyadoo Ramadaan tahay oo la soomay yahay inaad halka u soo jirmaado mashaariicda dawladda hoose ee fulisay oo runtii ah mar shariic ay u baahneyd magaalada iyo gobolkuba oo qiimale khaasatan halkan aynu fadhino hoolka terminalka oo ay aad markaan basaska la kulanay ay uga helay runtii annagana magaalada marka la eegana bilicdeeda iyo horumarkeedaba wax weyn ka ah mudane madaxweyne kulli mashaariicda dawladda hoose wixii hore qabsoomay waxaan maanta halka ku haynaa waa mashaariic dawladda hoose wixii hore qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin ba iyaga halkan ka sheegay runtii oo faahfaahiyay kelmadda aan u kacay waxay tahay uun inaan soo dhaweyntaada u kaco oo kugu soo dhaweeyo gobolka marka waxaan ku soo gabagabeynayaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhow gobolka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Fiixa Cabdi xubnaha golaha wasiirada مدحت الدقمة يقبر كساحل مدحت إذا ماذا قرنك مدحت كلا يقبر كدوينها هي شعب كقصوا قي قال حفلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ما نقول نسمى نتاجنا هاي ما أنت أو أفر مشروع أو إستصارا أنه مدح وينك حرك ترى إنه ما هذا بربرة ومعنى تاريخيا وآدي هذا المدن إنه يحسوس تفوق وقاته بربري وحيهان جتن ما قاله لو يما دو مراد مدو قابنا تبادنا لقع عرابه لكن ما أنت وحا موقتا سيداو قدوميها دقمدو الشاقي ما قاله دقان كيدي بلاني وليلة دي بطان خدمات كيدي يادي كيدي دي آي بطان
wadooyinkoodii ay bateen, gaadiidkoodii batay, horumar muuqda iyo deegaan cusub oo degaamayn ah iyo koror shacabiga iyo bablishanka magaaladu uu aad iyo aad u muuqdo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa waxyaabihii waxqabadkii uu gudoomiyuhu halkan ka sheegay. Waxyaabo badan oo xusid badan baa ku jira, laakiin waxaan sii taakiidinayaa arrinka ah hay-aduhu baahi bayna kaga tagaan. Waxa weeyaan waxayna taraan, waxa ay ina yeelaan baa marka aad dhinac ka eegto aad uga badan. Qof waashmaana baa $300-$400 loo qoraya, qof karaaniya baa $1,000 loo qorayaa. Berrito wax la doonayaa wixii inuu sii jiro, mas-uuliyaddiina waxay ku wareegaysaa dowladdii. Dowladdiina qofkii la sinnaa qofkaa waxaa laga yaabaa inaanu $100 qaadan waashmaanka la sinnaa, dabadna waxay noqonaysaa in meeshii laga hayaamo oo laga tago. Dadkii khibradda lahaa intii mashruucu shaqaynayay lacagtaa wanaagsan qaadanayay markay waayaan waxay noqonaysaa inay meeshii ka tagaan, dabadeedna meeshii cid loo waayo. Waa tala aad iyo aad u wanaagsan oo aan leeyahay in la sii wado oo dhaqan degmadana maanta ay inoo tilmaantay, qarankuna ay tahay inuu waxna ka barto kuna dadaalo in maxaan ku dhahdaayay had iyo jeer la ogaado. Hay-aduhu waxayna ku soo kordhinayaan inaanay noqon wax nidaamkeennii waxna ka yaalan. Waxtarkooda waynu u baahan nahay, laakiin inta ayna tarayaan na inaynu ka fekerro, inta ayna yeeli karaanna inaynu iska yarayno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo nidaamka ay ku shaqeeyeen iyo sida ay tala wadaagta u ahaayeen iyo sida ay kalafadhiyadooda ay waqtiga ugu ilaalin jireen. Waa nidaam dowladnimo. Waxaana ay tahay in cid waliba nidaamkaa raacdo. Haddii aynu kaa ku dhaqannana waxaa huwaala inay dowladnimadeennu iyo horumarkeennu uu maxaan ku dhahdaa ayuu taabogelay. Waxaan u malaynayaa Cabdishakuur de intana ugu filan ba inuu dib u soo noqdee, innaguna haddii la yidhaahdo waynu ku taageeraynaa, waynu ku taageeraynaa insha allahu tacaala. Waxaan una rajaynaynaa inuu soo noqdo wixii ka qabyaana uu dib uu maxaan ku dhahdaa u dhammaystiro. Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hogaaminaya Cabdishakuur, in la mahadiyey baan u malaynaya, ayaynu markhaati ka nahay. Dad badan baa isku dayi doona, way ku adkaan doontaa, meeyaro badan. Dalka Ingiriisku wuxuu kaga tegay lixda degmo ee uu kaga tegay Ingiriisku berberi ka mid bay ahayd. Marka aqoonsiga waqtigii uu degmonimo u aqoonsaday la sheegayana degmooyinkii ugu dambeeyey bay ahayd oo uu aqoonsaday wixii dagaalkii labaad ee adduunka. Malaa meeyarkii ugu horreeyey ee berberi yeelato wuxuu ahaa, ama waxa la odhan jiray town chairman of town committee, wax noocaasaa la odhan jiray, wuxuu noqday baan u malaynayaa lugooye aabihii. Waa wadada ugu horeysa marka la dhisay. Waxaan u malaynayaa rag badan oo halkan jooga inaan kelmadda ay dhahdo inay ila yaabayaan, laakiin haddii dib ay u baadhaan way heli doonaan. Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmada xagga infrastructure-ka dowladnimada ugu horeysa lixdii degmo. Waxaa waqti dhow ahayd oo aan fogeyn inaanu berbere ka cabsoon jirnay annagoo wasiirre ah inaanu tagno. Muddo hadda laga joogo 28 sano ama 18 sano ama 19 sano,
ay aad noogu adkayd inaanu berbera soo galno aanu la wareegi jiray kontroolka sababta aanu la wareegi jirayna wax kale ma ahayn meel la fadhiisto iyo meel la seexdo iyo meel lagu nasto midna ma jirin iyo meel wax laga cuno oo la taaban karo waan garanaynaa haddaanu Hargeysa ka soo baxno waqtiyadii xasan garweyne loo magacaabay meyer governorka laga dhigay xasan baanu la soo hadli jirnay oran jirnay war xasan waa kugu soo socnaaye noogu talagal gurigiisa meelaanu wax ka cunno malaa maalmihii ku xigayna meeshii hadda waaba baaba'day xeebsoor ayaa isaguna muddo yara asturay magaalada maanta uu guddoomiyuhu ka warramayaana dee bus terminaal iyo waa ereyadii yurub aynu ku maqli jirnay yaa waxayna tusaysaa qofka mas-uulkii tallaabada uu qaadi karo waxay ina tusaysaa in haddii dadku rabaan inay shaqeeyaan awoodda ay gaari karaan waxayna tusaysaa ciddii si daacadnimo ah u shaqaysaa in ay dadku taariikh ka tegi doonto oo annaga iyo raggayaga halkan maanta joognaa iyo dhallinyarada joogta ay odhan doonaan raggii maalintaa la doortay ee uu hoggaaminayay inay ciddin waxay ka tageen waxaa ayay ka tageen baa la odhan doona waa arrin kaa dambayn doonta waanu kugu mahadnaqaynaa bulshaduna way kugu dayan doontaa meeyaro badanina way kugu dayanayaan degmo Ingiriis bixiyo burca ugu horreysay Somaliland oo la aqoonsado full district commission degmada labaad ee Ingiriis bixiyo ee la aqoonsadaana Cerigaabay ahayd labadaba waxaa kalifay oo dadajiyey la dagaalankii Ingiriisku la dagaalamayay daraawiishta ayaa dadajiyey inuu Ingiriisku deegaanka bariga xagga nabadgelyada awoodda saaro markaas si ay isu raacaan ayaa keentay degmooyinka galbeedku iyo lascaanood way dambeeyeen waa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Ingiriisku markuu tegayey dagaalkii labaad ee adduunka uunbaa afarta kale uu aqbalay laakiin Cerigaab iyo lascaanood midna 26-kii baa la aqbalay midna 1908 sababta keenaysaana inaan gaafardhiyo waa heli doontaa sababta keenaysaana wax kale ma ahayn ha taraawishtii ayuunbaa ku lala dagaalamay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay deegaanka saaxil wuu istaahilaa meeyarka iyo ragga la sharaxani inuu dib u soo noqdee doorta oo codkii la siiyo aad baad u mahadsantihiin bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah madaxweynaha iyo waftigiisa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka saaxil iyo degmada berbera shacabka qiimaha leh ee isaguna ka soo qayb galay xafladdan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi bil barakaysan baynu ku jiraa ilaahay dembigeenna ha dhaafo dembiga waalidkeenna ha dhaafo ramadaantana ha inaga aqbalo xasanaadkay kolley ku jirtaa maanta shaqadu oo wixii ramadaanta la qabtaa waa xasanaadku bay gelayaan mar hadday danguud yihiin halkan kolley wasiiradii iga horreeyey baa tiltilmaamay intii golaha iyaga kaga beegnayd wuxuun baan ku soo koobayaa waa madal madaxweyne oo laysma kala bixin karo sidaa in cali koorana taariikha badan ma sheegi karo laakiin yar baan ku soo koobayaa intaa yar waxa weeye magaalada berbera la yidhaah waa magaalada qudha ee Soomaaliland leedahay ee Soomaaliland ka dhexaysa ee aan loo abtirin ee loo odhan reer hebel baa leh
والله جاي أبا مركي نايتون كان يسون غني وحوجات شيران سير لو كنا بدنا لكن أسد كقرة إقرن كسومال اللي هي إيه مجال اللي ده هذا إيه أي نولان هاي انتفاع على إيه وياش يكاد حلي وبربراء إيه أي نوضع لهين من بري إلا قلبات أثارتي عدو البنا اللي جه ليه مرد السادات هاي ويقالن تا هور مركا أي سماي سيد دولة دهوس magaalada ka dhow waxay dheer tahay lixda gobol kale wuxuu bay leeyihiin cir iyo dhul tan biyaha madaw caalamku isku dilay ilaade waana inta qureen ku faaneyna ee istaraatiijiyada marka waxa weeyaan wax la yidhi awr laba la siiyay dhul wana ku faan ma leh waa laga filayay barbara inkastoo yara qiirooday oo aan markii halka fadhiyay caasimadii baan dib u eegay iyo caynka ahayd iyo barbarisay taayo waxaan soo xusuustay markay dhistariga ahayd markaas aan ku isdhay wartoo may daacawiyaan caasimadu ila waxay caasimadu saaxil waxay ka go'day caasimada gobol ahaan bal may gaarsiyaan nimcada caasimadeena sawirka laga qaadanayo inta badan taasuna waa mid Allahu subhanahu wa ta'ala sayyidina Muhammad wax qabadka fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dawladda hoose waa uga mahadnaqayna magaca xukuumadana madaxweynaha ayaa ku hadli doona laakiin aniga shakhsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqayna waxaan leenahay wax qabad muuqda oo fiican baa muujiseen waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegan ee had iyo goor wax qabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan imka oo atartan ku jirtaan oo golayaashi meesha ka baxayaan oo ay rafaadayaan nimankii kale ee gobolada kala joogayna ina haleesheen ina ku faantaan wax qabadkiini sidii dib loo ku dooran lahaa intina sharaxan hilla ubiis ma qarsade baa leeyde madaxweyne qolo ay isayeen oo dhul iyo wax ka cabanaysay deegaanka ayaanu maalin Abdushakur ayaan isu yara keenayo dad markii hadalkii batay baan ku yiri war ninkan anigu wax qabadkiisa ayaan ku raacsanahay horta wax idhiidho kale naga dhaxeeyo koob shaaha oo limeel ku baan wada cabin laakiin waan iska caashaqay wax qabadku baan ku caashaqay qoladaas oo laga yaabo haybahan inay marka inay haybahan ugu dhaweeyd waxaan ku yiri war ninka waxba faraha ku taagtaagin anigu asagaan dhisayaa anigu asagaan dhisayaa waa laga yaabo ninka masuulkii deewo yaranaya mucaarid iyo muhaafid ba kelmadaas mucaaridna way ugu kordhinaysaa waxba seegama gelin markaan danta guud iyo qaranka ka eego anigu shaqadeeda ka hadlayo mid xukuumadeed ma sheegayo Abdishakur waxaan ku aamanayaa in Ilaahayga ah wuxuu barbara taray anigu inuu taray bay la tahay shakhsi waa ka caaban karaa qoys waa ka caaban karaa xaafad way ka caaban kartaa laakiin wuxuu muujiyay waa waxaan horo muuqanin waxaanan anigu carabka ku ballaadhay in aan leeyahay Abdishakur horta waa laba tole tog dheerna wuu yahay berberana wuu yahay musharax baa waday tog dheero waa tan daab tirsimiye waxo dabadna niman baa ku reer tog dheero war reeb caa war ninkan ila dhisa waa tan cidii sharaxnayna waxa jiraana ku waxaan dhisayna Abdishakur oo maxaa saaxiib din geeyay marka laba gobol uu ka dhisay oo nin la liijin karayo ma habay la tahay halka waxyaabaha aan aad ugu farxay waxa kamida waddadii markay dalka soo galay inoogu dhibta badnayd iyo 12 sanood ee ugu horeeyay waddada shabeetada iyo berbere ahay qof waliba uu ka cadu bilaysan jiray markuu soo socdo taana amaan gaar ah aan idinka jeedinaya ina gudihii iyo dibadii ba ku filaateen waxaan ku gabagabeynayaa sidaa uu sheegay Xasan Gaafaadi de waxbaad muujisay dadka shacabkiina waa ku arkaya xasadkuna waa iska badan yahay nin aan la xasdin waa nin aan jirin marka waa guul baan ku rajaynayaa arigu shaqsiyan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah madaxweynaha wasiirada guddoomiyaha gobolka maayeerka madaxda kale halkan fadhida heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxweynaha hadalka intii la oran lahaa waa la yidhi waan soo koobayaa saddex qodob maan ku soo koobayaa anigu saddexduba wax weeye waa isxasuusin wata marka ugu horeyn waxaan xasuusinayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno waa bil ramadaana waxaan u baahanyahay cibaadada inaynu badinno isa saamaxno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaaf xasuusinta labaadna waxa weeye waa xanuunkan COVID-19
hanuunku wuu jiraa saf baa jira waxaa loo baahan yahay in lays ilaaliyo in la raaco talada wasaaradda caafimaadka haddeerta maynaan muujinin dadku aad bay isugu dhowaayeen af xidhna maanay lahayn marka taana waan idin xasuusinayaa qodob kale aan doonaya inaan idin xasuusiyo waxa weeye khaasatan golaha deegaanka in xasuusiyo waa arrinka dhaqaalaha guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaadheen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto waa wax muuqda raad bay reebeen runtii aan cidi haruu reebin jiri doono lagu xasuusan doono wuxuu maan ku talinayaa inaanu wixii hadda ka dambeeya hadda iminka kaabayaashii noo dhammaadee dhaqaalaha inaanu culays ka saarno waa inu maal gashanno dalxiiska magaaladuna waa inay noqoto magaalo dalxiis waxaa kaloo loo baahan inaanu maal gashanno qaybta kalluunka magaaladuna bad bay ku taallaa khayraadkeeduna waa khayraadka badda waa kalluunka waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka goobtii dalxiiska ayaa runtii fiicnaan lahayd laakiin qorshahay ugu jirtaa baan filayaa insha allahu marka labaad aynu soo noqonno ayaynu iyagana furi doonaa waxaa kaloo wanaagsanaan lahayd inay magaaladu isu dhigto magaalo wax soo saar warshadeed industrial zone waa inay jirto goob loogu talagalay warshadaha had iyo jeer warshadaha waxaa laga sameeyaa dekadaa loogu dhoweeya waana halka wax uga soo degayan waana halka wax ka dhoofayaan marka taalifteeda inay isu diyaariso ayaa loo baahan yahay runtii magaaladu waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay magaaladu waxay dad ku yeelanaysa oo loo soo degayaa marka laga helo guri jaban iyo koronto jaban iyo biyo jaban waxaanu u baahannay arrimaha inaan ka howlgallo mustaqbalka waa ay noqdaan barnaamijkeena maxaa yidhahdaa aynu ka duuleyno xilliga soo socda insha allah biidnillahi alkariim hadalkaygintasaan ku soo koobay inkaan madaxweyne ayaan ku soo dhoweynaya madaxweyne ilaahay waa mahadleh nimcooyin badan ina siiyey caafimaad nabad dowlad ismaqal walaaltinimo wax wada qabsasho iyo gaar ahaan berbera horumarka ka socda intii aan oran lahaa wasiirada ay yidhi waxaa laga yaabaa cadceed oo ku loo soona in wasiiro badan hadleen waa ku soo talagalnay wasiirada waaweynna waxaan u soo kaxeeyey berbera iyo waxaa ka socdana in la wada arko dadka reer berberana fariin ay uga tagaan iyo magaalooyinka kaleba horumarka berbera ka socda waa laba mid dowladda hoosaa leh oo labada firi karo midna waa investmentka caalamiga ah oo ay keentay iyadana in berbera la aamiro la maalgeliyo shacabka reer berbera haddaanay dadka reer berbere ahayn dadka maal gashanaya soo dhoweynaya nabad u haya wax la qabsanaya waxay ku aamini karaan haddaanu shacabku soo ahayn mashruuc kasta ee dowladdu keentaa ma soconayo markaa horumarka labaad ee maanta adduunka oo dhammi ku majeeranayaa wuxuu ku yimid kalsoonida ay u muujiyeen reer berbera dadka ajaanibka ee maal gashanaya kaasoo aan weliba leeyahay waa la sii kordhinayaa oo waa inaynu ka sii badnaa intaa horumarkaa ka socday berbera cid baa hindisaheedan ahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqanay tahay oo uu kow ka yahay madaxweyne siraayo madaxweyne hore dowladdii maanta aan joogaa ninka ku labayaana waa sacad cali shire oo ahaa wasiirkii khaarijiga ee beriga ah oo tacab ilaahuna ka abaalmarin kale ka galay maantana maaliyadda ah oo weli sidii gacanta ugu haya waxaa saddexayn ayaa shicibka ka guddoomay arrintaa ka maqlay ee la garab qabtay iyo meeyarka magaalada iyo golihiisa oo iyaguna intay kaga beegneyd hawsha ka qabtayna waa uga mahadnaqayna reer berbera fariintaan uga tegaynaa waxa weeye berberi magaalo way ka weyn tahay waa bender waa metropolitan ama beled waxaan uga jeedaa waa magaalo internationally afafka adduunka laga hadlo oo dhammi
la doonayo inay yimaadaan oo ay ku noolaadaan oo ay wax ku yeeshaan oo ay wax gashadaan oo ay isugu soo ururaan walaalayaal kama caqli yarin oo kama fikir yarin oo awyaashiyeen haddaynu nahay Soomaaliland guud ahaanba waxay ahaayeen dadka la entrepreneurs dad ganacsiga iyadoo dadka wax la qabsiga aad iyo aad uga xeel dheer Afrikada kale oo kale maanta anigu markayn isbogaadina aad loo farxay in leeyahay horumarro barbari waayeenkan maya meel hooseynu joognaa 30 sano intan in ka badan 100 jeer inuu qabsanaa ahayd imikana hadii Alla yiraahdo waxaan doonayaa oo aan ka rabaa 20 sano soo socda ama 50 sano soo socda intay maanta barbaritaanay 9 goor kor uga labaato iyo hargeys iyo burcaba barbaritaasaan ku dhaafayaa doorashada socota doorashada ragga sharaxan iyo hablaha sharaxan waan u duceynayaa waxaan ugu duceynayaa kii lagu qoray inuu soo baxo oo dalka uu xutaro kii nasiib reebaan inuu dul qaato oo aanu buuqna ugu abuurin reer barbara meyerkii inta ay idin qabtay waa idin sharaxan yahay dee manaha waan ugu duqonnimo haddaan ka warhaya manaha duqonnimo inagu noqonaysaa qolada meelaha kale ka timid haddaan dhahno meyerkii inta ay idin qabtay ka warhaya mala waxaad odhan doontaan ma aqligayad caaysa meena anagu waxa garanay taanantaasaan ku dhaafaya walaalayaal maanta waxaynu taaganahay crossroads meel labo isku dhaafaya geeska Afrika waa labo socotaaro dee iminka bahalka yara telefoonkeena waxba ka wadaona warka inuu suleeg baynu helnaa aqoontana dhalinyaradu iminka yadaaba badda Soomaalka aad u akhrida maanta geeska Afrika inuu ku noolay waxa ka dhacaya waa arkaysaa duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa dalalka inagu xeersan oo dariska wada nahayna waa arkaysaa maanta Soomaaliland oo soddon sano la lahaa lama israafsana oo cadow badan leh kii cadow ugu weyn ahaa ee 8 sano u dambeeyay Soomaaliland dagaalamay 4 sano u dambeeyay ee Soomaaliland lahayay aan la ixtiraafin ee qofkii salaama ee ixtiraamaba xeerarka u jaraayay ee la dagaalamayay Ilaahay wuxuu qadaray in 3 goor weegan dhexdiisa security council-ka isaga ilaahada sida ay yeel waad qasbantahay waxba qab dawladda xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqareynaa Soomaaliya maamulka iyo dadka hoggaamiya iyo siyaasada talaxooda aanu isaynaayo shacabiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno hadaanu haynaa waa u gurman lahayn markay dhibaato dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo labaaba oo dhibaato in dhaceen baladweyne iyo jawhar iyo taan ku arkay waa ka taraa maantana aad baan uga walaacnay oo aan uga naxnoon uga damqanay markaan horena xamar oo dib dagaal uga dabaalmayo aad iyo aad baan uga xumaanay aadana waxa leh dawladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhageysan iyadoo waqtigeedu dhamaaday waxa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dawladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen oo caawa xamar naba tahay oo baladweyne naba tahay oo gaalka ciya naba tahay oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna dad Soomaaliyeed baan nahay Soomaalida ku dhaata door iyo in waraagsanaato laakiin danteena is haseegtay aan colaad shacabka u hayn waxaan maanayaa siyaasiinta ilaa shalay wadaa toosan ku soo noqday madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday xalay markuu hadlayay mar qura maqran qaladaadkiisi mar qura ma haban iska dhaafeen ugu xiqeynaa aanu 4 sano u murmanay Soomaaliland ma tahay karo diyaaradu yaray tagin badda waan ka xirayaa waan qasbayaa ciidan baan soo tabaranayaa maxaa war maanta kala hadla mar hadii dadkiisii uu xamar dagaal geliyay waxa la yeeshay shacabka Soomaaliya ee xamar ku nool ee baladweyn ku nool ee baydhabo jooga ee galka caya jooga bal 30 sanadood oo waxa maanta aragteen ee maanta dhibaato iska gaadhay baa naga haysta dawladda xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyay shicib ahaan waxaan idinka codsanaynaa in aad ogaataan in aan dadka nabacayn ee qadanteenu istiiday waxa maanta ka sasteen ee ka yaabteen caalamka yaabay ay sidoo kale naga haysteen madaxdiina iyo dadka intaliya taana taasan ku dhaafaya
waxaan ku soo koobayaa shacabka Soomaaliyeed doorashada ugu soo socota lama dooranayo xildhibaan, lama dooranayo dowlad hoose, waxaa la dooranayaa Soomaaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa imika inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan, waa kansac isagay dusha ka saaranta. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo 2 Taiwana 5 taasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay ama ahan taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryay. Caalamku wuxuu leeyahay oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona, iyagana masaax xabar baa loo gar qaadaya. Talow sigurati kawsirka loo doori doonaa, ma igad baa loo doori doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Soomaaliland hoos u dhigi kara oo adeedu ka shakido si ay u socoto. Doorashada intaasaan ka idhi, dalka Ilaahay noo barwaaqeeyo, roobabkana qaar khayr qabaa lahayn ogar, Ilaahay abaartii soo jabiyey, cudurkan koofka Allahay naga dulqaado, dalka iyo dadkaba Allahay noo barakeeyo, Ilaahay talada toosan hayno tuso, colaadaha yaryar ee ka jira ee beelahana Allahay naga soo qaboojiyo. Dhammaantiin waxaan ku ducaysanaynaa in Ilaahay qalbigeenna isu waafajiyo, wax wada qabsano. Halgan baynu ku jirnaa Soomaaliland, meel wacan baynu maraynaa, inta hadhayna wadajir iyo walaaltiin ka gudbaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ku soo gaaray magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland booqday dhismaha marsada Berbera oo lagu sameeyey dib u habeyn iyo dhismo casri ah oo la jaanqaadaya dekedaha ku yaala caalamka, taasoo ay maalgelisay shirkadda DP World. Gabagabadii u dambeysay aan rajaynayna muddo 6 cisho ka yar in lagu furo haddii Alla yidhaah, oo aan xaalxaalkii ku jirno haddii Ilaahay yidhaah. Waa container terminal. Waxaa ku xidhan saddexdii crane ee waaweynaa ee gantry crane-ka STS, kuwaasoo railway ahaan ugu shaqeynaya. Insha allahu marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dherarkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha allahu maalintan furanayna waxaa kusoo beegmaya markab uu dherarkiisu ka weynyahay 360 mitir oo insha allahu uu noqonaya kii ugu horreeyey ee weynaa ee ka shaqeeyaan weeshashkani. Barxadda terminaalku waxa weeye 330,000 oo mitir square dhammaan, ilaa geedkad ka soo gasheen ilaa iyo halkan aynu taaganahay. Kiiguna waxa weeye 400 mitir oo runtii container terminal casri ah. Anagoo ka duulina mudane madaxweyne siyaasadaadii, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, inay maanta soo gabagabado oo muddo gaaban oo 6 cisho uu ka hadhay maalinta xadhigga ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gabagabo, waxa hadhay dhismayaashii, xaalxaalkii raa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadayntii. Insha allahu bidmillaahi kariim, dekad ahaan marka la eego dhinaca mariniska iyo dhinaca operationka labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin pilot boatkii. Insha allahu waxaan rajaynaynaa marka koridoorku furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Ethiopia iyo gaar ahaanba mandaqada, iyadoo lagu sameyn doono transhipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan. Awal waxaa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederiska ah ee ugu dheer yihiin 243, kuwaas imika halkan ay ka qaadi doonaan marka transhipmentka la sameynayo si ay ugu qaybiyaan dekedaha mandaqada oo dhan. Marka waa guul Soomaaliland gaadhay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Tan capacity-geedu markuu gaadho 507, waxaa iyadana la bilaabi doonaa 400 ee kale
ee qorshaha inagu jirtay oo iyaduna 400 metro kale oo tan ku soo xirmi doonta hadii Ilaahay jira marka guud ahaan madaxweyne waxa weeye guul soo heeyay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahayna waxaan bareyna inuu Ilaahay inagu guuleeyo inaguna xafidana bismillaahir rahmaanir rahiim Ilaahay baa mahad leh Ilaahay baa inagu mahadnaqayna nimcooyin badan nasiyay oo ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera gaar ahaan dad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dawladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirday inay maal geliyaan Soomaaliland oo cadawgeeda badan in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn waxaan aad ugu mahadnaqayaa dawladda Imaaraadka Carabta oo ilaa jimciida qurmaha ka dhaxaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta xamar maamulayay maxaad u maal gelinaysaan Berbera waxa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruuc ballaarinta dekedu gabagaba yahay waxaan u sheegayaa raggii markaa xamar tirada hayay ee dagaalka inta Alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyay ee hadda joogay ee dagaalka ku ka badan galay horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimanka ayna caawiyay ee dhaqaalaha inta la geliyo waxa weeye waa horumar Soomaaliland ay gaadhay iyo shacabkeedu horumarka Soomaaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini'aadmi oo dhan baa ka faa'iideysta oo waa lagu farxaa waa horumar u soo kordhay geeska Afrika waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha oo adekad Soomaaliland leedahay ay walaalo yihiin laba dowlad hala kala ahaado saddex dowlad hala kala ahaado laakiin ah mid dowlad dal ka xigta dekedaha kale oo dhan oona turjiyaan uga baahanay oona ka baqanayn oo aysay doonaan u adeegsan karaan waxaana dekedu u adeegaysaa dhammaan geeska Afrika oo dhan ilaa Afrika gudaheeda ayaynu adeegaynaa marka waxaan kala saarayaa shacabiga Soomaali meel uu ku nool yahayba inay tahay dekedoodii ay ka adeegsan karaan oo tuwalba ka xigta oo toobo uga dhow waxaan u sheegayaa dadka talada haye maanta dalka Soomaaliya iyaguna tashakari waayay tan la dagaalamay inay maangaabnimo u ahayd wuxuu soo kordhayay geeska Afrika ee Soomaaliya waxaan ku aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka halkan ninkan wuxuu ahaayeen DPWL u jooga sida dhaqsahale ee waqtigii aanay mid marnaba uga daahin iyo tayada fiican ay fuliyeen aad iyo aad baan raali uga nahay kambariga DP Well sida iyo waqtiga ugu shaqeeyay aad iyo aad baan uga mahadnaqay shacabka Soomaaliland waxa la gudboon maanta oo Soomaaliland meel walba farinteeda gaarsiinaya horumarku wuxuu ka yimaadaa marka aad tahay qof lafihiisa daryeelaya if you akhri sabab qof wal oo u yimaadana si walaaltinimo ula nool oo ay wax islaafsan karaan oo ay wada shaqaysan karaan marka waxaan leeyahay waa inaan noqonaa dad ilbaxa ummadda Ilaahay bini'aadmiga inaan bini'aadmiga oo dhan la shaqaysan karta markaas baan horumar gaar karnaa 4 milyan baan nahay aqoon badan mari dhaqaalahan waa wax yar xaajeebel hebel baa lacag leh marka waxa aduunka leeg waxma hayno waxaan u baahanahay aduunka inaynu aqoonta iyo dhaqaalahaba ka soo jiidano oo aanu ku korro oo dalkeena hore u marino karigana isma anfaxina taana waxaanu kara marka inaguna walaalowno gacmaha isqabsano ummad kale la dhaqanno farinteeda waa intaa shaqaalaha dekedda waxaan leeyahay si wacan baa u shaqeyseen farsamayaqaanada iyo kuwa kale ka shaqeeyaba sii kordhiya dadaalkiina oo halganka intiina ka gala oo haddaad maalin wax aqoonsato ha qayrin talbaad dhisaysaa maantana Soomaaliland meesha ugu shaqo fiican ee ugu wanaagsan waa dekedda Berbera marka waa inay sii horumariyaan oo iyagu tusaale u noqdaan haddee wax aqoonsana sida caalamka ilbaxa u dacwada maanta mustaqbal baad leedahay caafimaad baad leedahay bashan baad leedahay mushaaraha taqaanaa shaqaalaha ugu badan baa jooga marka waxaa la idinka doonayaa idinkuna inaad dadaashaan oo dekedda horumarkeeda ka shaqeysaan oo aydaan ka fikiro anuu maxaan helaa dekeddu maxay yeeshaa dalku maxay helaa ayaa la ka rabaa aad iyo aad baan sanadkii wasalaamu calaykum